soo dhawaada warka fiidnimo aan sidan mid iyo fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gumbil ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay war degdeg ah madaafiic ku soo dhacay qaybo ka mid ah magaalada muqdisho isla markaasina qaarkood ay ku soo dhaceen garoonka injineer yariis walaa u naxariistay degmada cabdicasiis madaafiicdani ayaa iminka la yaaban yahay sababta garoonkaasi cidlaha loogu soo weeraray si kastaba ha ahaatee inta badan ururka al-shabaab ayaa dusha u ridan jiray wararka aan ka helayno degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir ayaa waxa ay sheegayaan qaybo ka mid ah degmada ay ku soo dhaceen hoobiyaal la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwo habaab u ah isla markaasina gudaha garoonkaas ku soo dhacay ugu yaraan laba madfac oo la sheegay inay ahaayeen kuwa laga soo riday qoriga loo yaqaano hoobiyaha ayaa ku soo dhacay qaybo ka mid ah degmada cabdicasiis wuxuuna mid ka mid ah ku dhacay gudaha garoonka kubadda cagta ee injineer yariis oo allah u naxariistee weli lama oga in khasaare ka dhashay iyo in kale labadaasi madfac ee ku soo dhacay qaybo ka tirsan degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir sidoo kale lama oga halka uu ahaa bartilmaameedkooda loo waday madaafiicdaani mana jirto cid weli sheegatay ama ka hadashay si kastaba ha ahaatee wararka ugu dambeeya ayaan kusoo tabin doonaa ciddii sheegata iyo meelihii loogu talagalay ururka al-shabaab ayaa dhowr jeer oo hore dusha u ridatay mas-uuliyadda weeraro ay u adeegsadeen qoriga hoobiyaha loo yaqaano oo ku dhacay meelo muhiim ah oo ka tirsan magaalada muqdisho haba ugu badnaadaane xalane afafkeeda hore iyo gudaha xerada xalane inta badan goobaha ay ku qaadaan weerarada noocan oo kale ahay waxaa ka mid ahay xarunta xalane oo ay maalmihii lasoo dhaafay dhowr gantaal ku tuureen kuwaasi oo qaarkood ay waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ahay iyo sidoo kale xoolo halkaasi ku xaraysnaay oo u badnaay xoolaha geela oo la arkayay dhaawacyo aad u fara badan oo soo gaaray si kastaba ha ahaatee madaafiicdaasi ayaa inta badan waxaa ku xasuuqmay ama dhibaato xoogan ee kusoo gaartay dadka shacabka ahi ee deganaay degmada wadajir ee gobolka banaadir si kastaba ha ahaatee halkaasi geeli ku xasuuqay arrintani ayaa noqonaysa mid fiidkii maqhribnimadii maantaani lagu soo waabareystay arrintani ayaa noqonaysaa mid lala yaabay maadaama hoobiyaashaasi taartankooda oo islamarkaasi ka halaabay si kastaba haatee waxaa macquul ah inay u wadeen xerooyinka kale ee ururka amisom gaar ahaan xerada xalane dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey dayuurad laga soo riday bardaale iyo gantaalkii lagu dhuftay oo la sheegay iyo ganacsada caan ah oo halkaasi ku geeriyooday waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan khasaaraha ka dhashay dayuurad yar oo galabta lagu soo riday nawaaxiga garoonka dayuuradaha degmada bardaale ee gobolka bay taasoo ay leedahay shirkadda african air islamarkaasina gebi ahaanba burburtay dhimasho xooganna halkaasi ka dhalatay mas-uuliyadda maamulka degmada bardaale ee gobolka bay ayaa xaqiijiyey in dayuuradda ay u kiraysneyd hay-adda samafal ay ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada inkastoo ay ka gaabsadeen inay bixiyaan faahfaahino intaasi ka badan ciidamada etoobiya ee saldhigga ku leh garoonka bardaale ayaa la sheegayaa inay ku dhufteen dayuuraddaasi gantaal garabka laga rida ee soomaalida ay u taqaano baasuukaha ama r b g sida ay sheegayaan goobjoogyaal halkaasi ku sugan islamarkaasina diyaaraddii ay dhulka kusoo burburtay waxaa arkaynay dayuuradda oo iyadoo ololeysa ku dhacday meel ku dhow garoonka bardaale kadib markii ciidamada etoobiya ay la haleeleen gantaal baasuukaha ayuu yidhi goobjoogo ku sugan bardaale oo saxaafadda la hadlayay mas-uul ka tirsan shirkadda ayaa sheegay in dayuuradoodii ay ku duuleysay joog dhulka ka sarreysa 20,000 oo fid oo ku-talagal ah loo soo riday xilli ay ka degaysay garoonka bardaale dayuuradda oo ahayd nooca yaryar ayaa waxaa saarnay shixnado daawooyin ah oo loo waday bardaale ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhimatay waxaana ku jiray shaqaalihii dayuuradaha iyo ganacsada caan ahaa oo magaciisa lagu gaabiyey cali madax guduud ciidamada etoobiya ay ka tirsan amisom ayaanan ka hadlin sababta ay dayuuradaasi rakaabka ay u soo rideen sidoo kale dowladda soomaaliya iyo mas-uuliyiinta koonfur galbeed ayaa weli ka hadlin arrintani dhacdada islamarkaasina la arkayay diyaaraddii oo burburtay oo daawooyinkii bannaanka ay daatay yihiin si kastaba ha ahaatee ganacsadihii caanka ahaa ayaa waxaa lagu magacaabaa marxuum ganacsadii cali madax guduud oo ka mid ahaa dadka ku dhintay halkaasi islamarkaasina sawiradeeda lasoo bandhigay dhinaca kale kiisaska dhimashada iyo kuwa cusub ee caabuqa 19 ee soomaaliya oo kordhay islamarkaasna wararkii ugu dambeeyey lasoo saaray wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa soo saartay warbixintii maalinlaha aheyd ee kiisaska la xiriira cudurka caabuqa 19 waxayna shaacisay kiisas cusub dad u dhintay xanuunka iyo kuwo kasoo bogsaday warbixinta wasaaradda waxaa lagu sheegay in maanta la diiwaan geliyey 34 kiis oo cusub oo cudurka caabuqa 19 ee saf mareynka ahi 3 qof ayaa u dhintay xanuunka halka 17 qofoodna kasoo bogsadeen sida lagu sheegay warbixinta maanta maalinlaha aheyd dadka laga helay cudurkani 27 ka mid ahay waxa ay ku nool yihiin gobolka banaadir halka 7 kale ay ku nool yihiin deegaanada puntland
26 kamid ahi 34 qofood oo laga helay cudurka waa rag halka 8 kale ay yihiin dumar sida lagu sheegay qoraalka warbixinta wasaaradda caafimaadka tirada guud ee kiisaska cudurka caabuqa 19 gudaha Soomaaliya ayaa gaaray 754 kiis bogsashada ayaa gaaraysa 64 qof halka dhimashadu ay gaaraysa 34 qofood oo xanuunkaasi ugu geeriyooday gudaha dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa cirka isku sii shareertay isla markaasina maara ayaa loo la'yahay dhinaca kale dowladda Kenya oo raadinaysa dad muslimiin ah oo habeenkii kusoo dhuumaalaysa dalka kusoo dhuuntay dalkaasi Soomaaliya sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya muslimiinta dalkaasi kasoo jeedo ayaa bilaabay inay si dhuumaalaysa ah kusoo galaan gudaha Soomaaliya si ay keliya u tugadaan salaadda taraawixdaahi wargeyska ayaa qoray in booliska ku raad joogaan shakhsiyaad muslimiin ah oo ku nool magaalada Mandera ee habeenkii taraawixda u aado gudaha dalka Soomaaliya taliyaha booliska Mandera ninka lagu magacaabo Onesmus ayaa sheegay in la karantiilayo doono cid kasta oo gudaha Soomaaliya kusoo dugto ee dalka Kenyana kusoo laabato waxaan haynaa macluumaad ah in dhowr qof oo reer Mandera ahi ay u gudbeen Soomaaliya si ay salaad ugu soo dugadaan masaajidada halkaasi ku yaala waxaana howlgalinaynaa ciidamada amniga qof kasta oo lagu helo waa la qabanayaa maxkamadda ayaana la saari doonaa markii ay soo dhameystaan karantiil 14 maalmood ahi ayuu yiri Master Kayata taliyaha ayaa dadkaas ugu baaqay inay qaataan tallaabooyinka hay'adda caafimaadka ee Kenya si looga hortago faafinta cudurka caabuqa 19 isla markaasina ay iska dhaafaan dhuumaalaysiga ay ku galayaan gudaha Soomaaliya oo ka mid ah dalalka uu ku faafay cudurka waa sida hadalka loo dhigay tallaabada muslimiinta Kenya ay qaadeen oo ah inay si dhuumaalaysi ah taraawixda ugu soo dukadaan gudaha Soomaaliya ayaa timid kadib markii la xiray dhammaan masaajidada dalka Kenya taasoo qayb ka ah ololaha looga hortagayo cudurka caabuqa 19 gaar ahaan magaalada Mandera oo aysan wax taraawix ay ka jirin dalka Kenya ayaa laga helay ilaa 400 kiis oo cudurkani ay halka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in gudaha Soomaaliya laga diiwaan geliyay in ka badan 750 qofood oo ku dhacay cudurka caabuqa 19 dhammaan masaajidda ku yaalla gudaha Soomaaliya ayaa waxaa laga ogaa salaadda waajibka ah iyo kuwa taraawixda ah waxaana fashilmay isku day ay dowladda ku doonaysay in masaajidda ku xirto kadibna markii ay arrintaasi ka hor timid culimada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa habeen kasta masaajidyada qaar waxaa lagu dugtaa taraawix toos ah oo dadkii ay si usoo buux dhaafaan isla markaasina si caadi ah ugu dugtaan dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay magacaabista wasiirada wasiiro dowliyaasha iyo wasiir ku-xigeenada galmudug oo goor dhow la magacaabi rabo wararka ka imaanaya magaalada dhuusamare ee caasimadda maamulka galmudug ayaa sheegay in saacadaha soo socda laga yaabo in madaxweynaha galmudug uu soo magacaabo wasiiro dowliyaasha wasiir ku-xigeenada galmudug madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa wada tashiyadii ugu dambeeyay ee magacaabista wasiiro dowliyaasha iyo wasiir ku-xigeenada uu yeelanayo maamulkiisa cusub sida aan wararka ku helaynay xubnaha uu xushay madaxweynaha galmudug ayaa u badan dhalinyaro aqoon-yahano ah uu doonaya inuu ku xoojiyo golaha wasiirada ayna ka duwanaadaan wasiiradii kuwii hore galmudug isla markaasina dhalinyaro firfircoon oo keeno xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisa ku cadaadinaya in xubno iyagu wataan ku soo daro wasiir ku-xigeenada uu magacaabayo madaxweynaha galmudug oo cadaadis kala kulmaya qaar ka mid ah beelaha dega galmudug oo aan saami fiican ka helin wasiiradii uu dhowaan soo magacaabay ayuu ku qancinayaa wasiir ku-xigeene iyo wasiir dowla sida warbixinta lagu sheegay si kastaba ha ahaatee gacanta ayuu ku hayaa liisaska isla markaasina saacadaha soo socdo ayuu ku dhawaaqi doonaa madaxweyne qoorqoor wasiiradiisa cusub.